عميد أمانة فرحتنا أرتو أنا إن كمان أنا أتقرب يوحنا هل دوري برق سداش نايت ماشي كده سمع فيديو حدا مين كريشيو مي قبل نزول رأيتري مرجع وأنا ما كرت أفر أنت وده عزة هل دوري نزول لبطة غيرة أو أد رنتي سكسو دياري أو هيرشابيل يقل مدوك كلا تغيرة يا أيان لحد أوجد calankii iyo tababbihi saaka waxa uu maleeynayaa in xilli hore ay halkan yimaadeen ayagan weydiin doona sadow ama santahay magacaygu waa Cabdi Siyaax Xuseen kun dhashay magaalada Muqdisho maanta waxaan taageeray in halkan uu maadi taageernimo muujiyay galmudug maxay leeyeen galmudug waa kooxda ugu awooda badan tartanka waana koox ugu saameynta badan Muqdisho hadda ku dhalatay maxaa u taageeraysa galmudug galmudug waxa uu taageeraa waxay tahay dhalinyaro fara badan aniga qabdada qabiil aan u taageerayo aad ayay tahay waxaan amsaday in qabiil aan u taageerayo balse dhalinyaro fara badan todoba deede ani agaranay meel halweel wax soo cunay halweel wax soo cunay aw dheelayaan marka dhalinyaradaas ina ka jeesto kubo galatay macna ma taageeri karo marka insha Allah maanta xorjeen ina koob ka qaadan insha Allah taala farxaddoodu waa farxadiida aadan ma santay ay ka waran taagan taageere galmudug ah hirshabeelle ah dhinac waxa taagan taageere hirshabeelle ah wuxuu taagan yahay maanta koobka waa qaadayna walaa horto nimka waxa loo bacshiyay hirshabeelle tub ifaadaco aniga waxaan la dhahaa maxay tahay flank bacan oo dheer bend marka tub ifaadaco waxa leeyahay maanta hal mid maanta farxadina horto calanka maanta aan idgarab igu xirin hal doori barag sadash naad meesha gudaha sanaa video waxa dhaamid kirsi ma qabaan $1 i diri marka waan dareemi kartaa barba inta u dhaxeysa hal door in $1 marka aadanu farxsanahay maanta in saas aa garoon ku arko dadkii macnaa ganacsatadan ay ogihiin macnaa wax ku jira meesha marka aan koob in qadar rajaynaynaa markaan anaga hartu waxa dhigi karnaa maanta koobka finalka lugtana kuumaan iso calankiina ma raqiis ba waan waan ka raqiis maahan waa dadkan waa taqaan faan waay haraga daa ku 17 dollar ka bixi baashan baashan yarka 17 dollar ka bixi tan iska daawo muhiimad ma hayna faanta ma muhiimad wax qabad ina sameeso waay horta aan waxa ahay taayir hirshabeelle magaciin waa Cabdinaasir Maxamed Xasan kan soo jeedo degmada hirshabeelle gaar ahaan buurburti burween jallaqsi waxaan taayir hirshabeelle maroni wixii faan iyaga u deeyna wixii banuun anaka waay marka insha Allah waxa duuri waxa rajaynayaa koobka ina qaadno saaka uu soo baxo koobka ina qaadayo xaafada koobka yeelaa marka macna saas waa marka way aad ama sitid laba taageere insha Allah Halmid waad dareemi kartaa in maanta finalka lugtiida ku maaday ayna waxaan dibacadooda qocayeen ay shaqeeyaan hal kulan ay ciyaareen bidib ku maadeen marka koox oo lugtooda ku maaday marka koox lugtooda ku maaday iyo koob macna oo dibacadooda ku maaday iskaal ma mimid faama mimid ina lugtaada ku badiso waay meeshan final awood ay keentay koobka ana qaadatoon waa ku jifto koobka ina qaaday adeer macaan faanka bacana aniga faanka bacana oo dheer faanka ficilka anigu waa faanka adiga waay insha Allah guulaano bal dhe galmudu kar biir galmudu kar insha Allah saasana saasana